بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله صوم ليد ملت يكتام بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يلو عدي دبن ربك الله كقاضو عدي دن لا وفي أنت بهن الله ديقو أنت بكت الله بكسيو أنت دمت الله ونحريستو واردين تين الله ونحريستو أننا الله نوغدب نحريستو دل كين إله سبحانه وتعالى ينوبد باديو maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob oo labaduba ku taxalluqa arrinta amniga qaranka. Qodobka koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday oo dhowrka ahaa oo ay ugu dambeysay safarkii uu ku aadi kari waayey Ethiopia, islamarkaasna safarkii dambe uu ku aaday Masar, waxa aan sheegay marar badan inay tahay ilduuf siyaasadeed. arrintaasi waxay u egtahay inaysan ahayn gaf siyaasadeed ee ay ahayd ku talagal uu madaxweynuhu ku talagalay inuu labada waddan la kala safto. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Sisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku qabteen idaacadaha iyo warbaahinta hortooda. Sisi waxa uu sheegay isaga iyo Soomaaliya inay ku heshiiyeen dhowr qodob. Midka koowaad, inay dowladda Soomaaliya u caddaysay inay taageero u tahay dalka Masar markii ay timaado qadiyadda biyo xireenka Ethiopia. Marka labaad, inay heshiis ku gaareen inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada badda cas. Marka saddexaad, inay heshiis ku gaareen inay iska kaashadaan amniga Soomaaliya iyo ciidamada inay iska kaashadaan. Saddexdaa qodob baan marka mid walba dul istaagaya. Qodobka koowaad, daamkan ama biyo xireenkan horta muxuu yahay? Biyaha wabiga Nile oo ilaa saddex waddan sii mara, waxaa ku nool ugu yaraan waddanka Masar iyo Suudaan iyo Ethiopia dadka ku nool 700% in ka badan ayaa ku nool biyaha wabigaas. Biyahaas waxay ka yimaadaan dalka Ethiopia, asalkoodu waa Ethiopia ka baxa. Ethiopia iyadoo danteeda dhaqaale eeganaysa, kana fakaraysa baahida ay qabaan dadkeedu, waxay go'aan ku gaartay biyahan dalkooda jooga inay ka faa'iidaysato. Cidda haysa adduunka dad jooga oo leh wax ku gardaran tahay horta ma jirto inay ka faa'iidaysato, isagoo faa'iidaysata inay biyo xireen samaysato. Biyo xireenkaas marka biyuhu ka dhacayaan, inay biyahaas dhacaya ay tamar ka dhaliyaan iyo koronto, korontadaasna ay u iibgeeyaan dalkooda markay ka haqabtiraan, kadib ay u iibgeeyaan East Africa iyo intii ay gaaraan Afrikaanka oo dhan. Arrintaas oo ah lacag aad iyo aad u tiro badan, dhaqaale ah meel mashruuc ay kasoo baxayso, Ethiopia way ku adkaysatay inay gasho. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka carooday arrinta Masar, waxaa ka carooday Suudaan, waxaa la isku dayey wada hadalsiin iyo dhexdhexaadin, waxaa isku dayey cid kasta oo awood u leh. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo uu dalbaday madaxweyne Sisi inuu Soomaaliya ay Soomaaliya kala dhexdhexaadiso oo wada hadalsiiso isaga iyo Abiy Axmed. Waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah European Unionka. Soomaaliya dhexdhexaad bay ka qaadatay, waa diiday inay arrintaa dhinac ka noqoto. Halkaasay noo taagnay dhexdhexaad. Ethiopiana anagu shuqul kuma lihin biyaheeda iyo neelkeeda, Masarna shuqul kuma lihin biyaheeda iyo neelkeeda. Arrin national security u aweeye Ethiopia, arrin national security u aweeye Masar, annaga wax aan ka geysan karno awooda ma jirto, maadaama caalamkii awoodda ku lahaa labadaa waddan ay waxba ka qaban kari waayeen. Waa xilligii farmaajo uu joogay UN ta, Sisina uu ahaa gudoomiyaha Afrika, ayaa arrintaa laga dalbaday inuu ka dhexdhexaadiyo labadooda, isu keeno wada hadal siiyo. Mowqifkaasaa Soomaaliya ay lahayd. Waxaa jirta Maraykanku wuxuu siiyaa labadaa waddan lacagta ugu badan oo la siiyo waddan Afrikaana, 1.something trillion baa la siiyaa, billion baa la siiyaa waddanka Masar, intoo kalaa la siiyaa Ethiopia, waxaa siinaya Maraykanka, waxaa loo siinaya ciidamada iyo arrimaha nabadgelyadooda.
مصر waxay muhiim ugu tahay Mareykanka waa meesha uu ka difaacdo oo ka ilaaliyo Israa'iil. Aad bay muhiim ugu tahay, waana wadamada labada wadan waa wadamada labo iyo saddex ka ah xagga tirada dadka qaaradda Afrika. Nigeria labada wadan oo ku xiga wey. Wadankan kale wuxuu muhiim ugu yahay Westernka iyo wadamada masiixiyiinta ah. Waxaa degan dadka intaa tirada la'eg oo muslim muslim u badan, majoritygoodu muslim yahay, waxaana xukuma dadka tirada yar oo masiixiga ah. Boqortooye intaasoo sane la ilaalinayay wey. Qadiyadaas halkaa taagan oo labadaas wadan oo labadaas Westernka labada wadan oo halkaa u taagan, qadiyadooda heerkaas taagan oo Masar iyo Suudaan oo iswataa ay xataa diyaar u yihiin inay dagaal ku qaadaan dhaamkaasna ay diyaarada la dhacaan oo burburiyaan, ay isku dayaan in badan xataa inay maaragtay weerar ku qaadaan dagaalkooduna uu dagaal qarniyo socday u yahay. Biyahaasna ku tacalluqa Soomaaliya inay maanta ay ku caddeeyo Sisi madaxweyneheennii hortaagan in madaxweyneheennu arrintaa taageero ugu yahay oo garab taagan yahay waa hadal weyn wey. Waa qodob. Qodobka labaad, maxay tahay badda Sisi, badda Red Sea iyo taageerada Soomaaliya iyo iska kaashanayaan amnigeeda? Saad ogtihiin baddacas waxay dhex martaa Soomaaliya iyo Yaman, halkaas ka bilaabataa, waxayna gashaa ilaa Yurub bay gashaa. Waxaa ku nool dad aad badeecadaha caalamka ugu yaraan 20 ilaa 30 boqolkiiba baa meeshaa mara. Masar baddeedu waxay ku xiran tahay albaabkaas, albaabkana Ethoobiya kaga soo dhow. Saad ogtihiin Ethoobiya ciidan bay samaysatay bad, ujeedada ay ka leedahay dad badan baa waxay ku qaldaan oo Soomaaliya rabtaa inay qabsato, waa iyaduna waa tay lahayd. Waxaan kala hadlaynaa dowladda Soomaaliya, amniga badda waa tay lahayd, badda amnigeedan ka hadlaynaa. Ujeedada laga leeyahay Masar baa lagu cadaadinaya oo lagu baqsanaya. Masar markay leedahay Soomaaliyan badda ka wada hadlaynaa Red Sea-ga ahna, waxay u daleedahay waa intaa innagu marka inaan noqono lucbad siyaasadeed oo laba dowladood oo dagaal qarka isula saaran dhexdooda aan ku jirno oo laba nin faas wataan dhex taaganahay inagoo afaran maran oo sacaboolaya, arrintaasi waa arrin weyn oo khatar amni oo qaran ah. Qodobka saddexaad, dagaalka ka imaan kara xuduudaha. Kenya waxay la safatay Masar. Kenya waa waddan awood leh, xuduudeedu xiran tahay, haysata ciidan, boodharada ay u joogaan ciidamo, taageerada caalamka haysata. Ethiopia aysan ku degdegi karin inay weerarto, hadday la dirirto colaad u qaado haddaba ay u qaadayna aan waxba yeeli karin, aysan waxba yeeli karin. Wadamada caalamka intooda badan dhexdhexaad bay ka noqdeen. Mareykanka iyo European Union-ku markay ku guul daraysteen inay ku qanciyaan Abiy Axmed arrintan inuu heshiis ka galo oo arrinta uu joojiyo dhaamka, isaguna uu ka diiday oo rabo wadankiisa inuu horumariyo, waxa ay ku hubeeyeen Tigray. Waxay kaloo isku dayeen inay u isticmaalaan proxy war masaarida iyo Suudaan, Suudaanta oo loo isticmaalay oo masaaridu isticmaalayso, iyo Tigreegii oo lasoo hubeeyey oo ay labada qoloba la jireen, waxaa loogu talagalay in Abiy Axmed lagu bedelo, kadibna ay maybe Tigreeg u ogolaadaan, inkastoo ay adag tahay oo ay tahay arrin national security ah oo Ethiopia oo dhan ay ka siman tahay inay aqbalaan inay dhaamka ka noqdaan, ay ka siman yihiin kulligood, isku siyaasadna ka yihiin, ay rabaan inay dhaqaalahooda kororsadaan oo la soo baxaan. Masar ma haysan dan ka lahayn, waddan ajnabiya maxaa iga galay? Biyaha gaaray iyo biyo la'aanta gaaraysa, waxba igama qusayan, biyaha igaana leh. Halkaanay ka bilowdeen anay biyaha ii soo baxaan, meeshay ka daadanayaan anaa iskale, meeshay ka soo baxaan anaa iskale, wixii kuu soo haro kusoo gaara aday ku jirtaa, nasiibka adaa ka faa'iidaysanays. Qadiyada iyada ah markii ay ku guul daraysteen Westernku iyo wadamada masiixiga, Mareykan, European Union, waxay la direen Abiy Axmed, waxay ka tareen lacagtay siin jireen oo dhan, dhaqaalihii oo dhan bay ka tareen. Marka qadiyadan waa qadiyad red line crossing ah, waa line cas, khad cas oo la maray wey, oo dagaal cad baa lagu baaqay. Markii arrintaa laga hadlo, dagaal cad baa la galay, active war waxa la yiraahdo ayaa la galay. Death, life and death bay u tahay situation labada wadan, dhimasho iyo nolol arrin u dhexaysa, ima wa ima dagaal baa ka xignaa ay taagan yihiin. Soomaaliya dhex booddo arrintaasi waa arrin weyn oo soo korortay. Ethiopia marka maxayna yeeli kartaa innaga haddaan la dirirno?
كو إثيوبيا واحد جوجا عيدا عاد ترى بدن وإلى هذا هاي بدل كده جوجا مدح وين الشيخ شريف أيام لما كنا يكوبي تون لما يكلا بي تون وهو كسر دل بدي أكتف اللي أنتوا تي سو كدل بدي إني عيدا سيا إذا ماذا سيا جو نن أتمس أهبي سومالي جوجا إذا ماذا أقول بدن أو كفر قلب أمن جدك عن تكو هاي الشباب نكيل عليه وإثيوبيا جدو ميلا عاد بدن بك جوجا قبل كهيران إن بدن بك جوجا يجي الشباب أنت واود جوجا sida uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii uu ka hadlay turkiga 700,000 soomaaliya wuxuu yiri waa rural rural waxa la yiraahdaa tuulooyinka iyo baadiyaha inta aan magaalada ahayn intaasna badankeeda iyaga jooga buu yiri 900,000 iyaga jooga ama inteeda badan waxa jooga al-shabaab hadal aan ku waafaqsanahay ma ahayn laakiin haddu saa aaminsan yahay oo sidaa uu rabo anagu jamaal cusmaan baan soddon ku haysanay 900,000 bay al-shabaab ka talisaa dalka haduu saa aaminsan yahay isla markaasna intaas oo meelooda hadda aan sheegay ay Itoobiya gacanta ku hayso haday ugu liidato oo ay sanala dariiro oo iska baxdo iska dhaqaaqdo saaka ma gufeyn karnaa mise saaka waxa la wareegayaa al-shabaab koonfur galbeed oo gacanta al-shabaab ku dhacaysa mise ku dhicmayso inteeda badan gado oo dhan ku dhacaysa gacanteeda inta ay ka hayaan hadda hiiraan oo dhan ma soconaysa meelo kale oo badan hadaysan dagaal bani la gelin hadayna la diriraan ka warran iyada hubna ma haysano laloomana ogola iyaguna hubbay haystaan caalamkuna u furaya cuna qabateen hubka ay ma saarna dowlad dhisan weeye oo dhaqaale haysato ina ka dhaqaale badan 3 iyo 50 jeer bay nagu laabmaan 20 jeer bay nagu laabmaan tira ahaan oo waxay keeni karaan 50 kun oo askari meesha inagu 5,000 iyo 20,000 la orodayno halkii furin bay waxay soo dhigi karaan 500,000 askari 1 million askari bay recruit garayn karaan maxaa yeelay waa 100,000 to 110,000 hal milyan oo askari bay noo soo diri karaan oo hubaysan markaysa marka inagu dagaal noocaas inaan galno horta diyaar ma u nahay oo heshiiskaas inaan galno sax ma ahayd madaxweynuhuse arintaas ma la iska dul saaray oo ma lagu dul sheegtay mise waa wax jira oo uu sameeyey arrintani arrin madaxweyne lagaaga aamusi karo ma aha waa national security issue anagoo ku taageersan rabnana inaad guuleysatid arrintani waa no dagaal inaan galno waa inaad diyaarisaa waa inaad wacyi gelisaa waa inaan qoryo guranaa waa inaan diyaar nahay waa inaan hub iyo lacag iyo waxaan heli karno aan isna fiya maal aan urursanaa diyaar una markaasaynu dagaal geli karnaa madaxweynuhu si uu arrintan ugu dhiiqoodo waxaa aad uga faa'iideystay al-shabaab 3 barikoor waxay dagaal ku qaadeen xuduud waxay u gudbeen dalka Ethiopia weerarkaas waxay gaarsiiyeen dhaawacyo iyo dhimasho ay waxay u geysteen dalka Ethiopia iyo ciidan ka tirsan walaa way Soomaali ahaayeen inkastoo lagaga adkaaday haddana dagaal bay qaadeen ujeedadoodu maxay tahay inta aan sheegay inta Itoobiya carooto oo ay dareento oo fahamto in dowladdu al-shabaabka iyadu la shaqaynayso usoo dirtay intay saa u fahanto inay ka baxaan waddanka oo marka iyagu intaa ay qabsadaan oo hadda gado Jubbaland hadday gado ku darsadaan kulligeed ay wada qabsadaan koonfur galbeedna qabsadaan koonfur oo dhan iyaga haysta Kismaayo iyo Afmadowna subax bay waxay ku qaadayaan oo shamsi mawjada mar konfroon iyaga haysta waxay soo fariisanayaan ilaa afgo iyo soo fariisanayaan iyo ciidamada soomaaliya meesha ugu shisheysa waa ay joogaan bay imaanayaan qasab bay noqonaysaa markaa in ma garanaysaa dalkii soomaaliya uu gacanta u galo hiiraan iyo shabeellada dhexe oo inteeda badan ay haddaba fadhiyaan oo diyaarada loo kala raaco waxay noqonaysaa markaa iyagana inay ku durduriyaan oo ay dusha ka maraan gal mudug ilaa aado ilaa galka ayay inay fariistaan muqdishana ay sidoodii intay isku soo noqdaan isolation galiyaan bay noqonaysaa go'aanka inaan qaadano waxay u baahan tahay inaan diyaar nahay waxay kaloo u baahan tahay afti in laga qaado soomaalida diyaar u tahay dagaal gasho qasab ma Itoobiya inaan heshiis la noqono laakiin inaan colna noqon waa daruuri inaanan col ahayn oo dagaal la ahayn waa daruuri waxayna ka soo horjeedaa slogankii iyo tabeelihii madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ahaa soomaali heshiis ah caalamkana heshiis la caalamka haddaanan badaliskeena heshiis la ahayn goormaan caalamkeena u gudbi karnaa in heshiis la noqon
موجودة قضيتها سي وقضيتها كوات وعربينها كهلو قضيتها لبعض واسمع يدنا كنت حلق ذا أريمها أمنية وحان سو قارية إن آدنا الله فافنية إن قبنا أهو حقيقة وأن هبيي إني تيرتو إن أي تيرتو ولا هذا الأه نيسا قيب كم ده تتك أقون تالي وليبا دقريه قايستا بچولارتي مستر قايستا daqale gunnooyin oo la siin jiray oo dheeraad ay kaga ahaayeen askarta kale oo aan haysan shahaadooyin in la jari doono 400 konton iyo dheeraad arintaas waxaan isku dayay inaan xaqiiqadeed u dhaadhaco waxaan la hadlay wasaaradda maaliyadda wasiirku ay xaqiijiyay bishaan hadda ah inaysan arintaas jirin mushaharkuna uu fuul yahay arintaasna aysan dhicin waxa kale oo wasiirku ay xaqiijiyay in arintaasi dhacdo waxay u baahanaysaa dad tiro badan inay arrintan galaan oo ra'iisul wasaaraha iyo haddii qof iyo labo iyo mushahar laga gooyo waa macquul laakiin systematic reduction of salaries ma dhici karta ayuu wax suurtagal ma systematically computer ka diiday marka in dadkaas oo dhan laga wada jaro waxay u baahan tahay buu yiri dawladda oo dhan inay go'aan ka qaadato oo arrin la isla ogyahay tahay oo wixii oo dhan la bedelo arrintaasna arrin sahlan ma aha buu igu yiri wasiirku I hope inay saas tahay anigu saasaana jeclahay saasana ku qanacsanahay maadaama wasiirku isagu gacanta arrintii ku hayo yaqaana systemka ina kana badiyo ilaahayna ina amray fasal bihi khabiiran isaga aragtida aan ka qaadanay iyo fikirka aan ka qaadanay baan ku qanacsanahay oo ah inaysan dhicin laakiin madaxweyne arrintaasi waxay haddaysan jirin keeni kartaa moral damage ciidamada in wax loo kordhiyo oo mushaharka loo badiyo mooya caalamka oo dhan ciidamada moralkooda lama dhaawaco haday macnawiyan u dhintaan maadiyana wax ku tarmiya ciidanku waa inuu dareensan yahay in gilla Soomaaliya laga jecel yahay in taliyayaashoodu iyaga u maqan yihiin in weligood laga fakarayo maxaa yeelay naftiisii baa on the line ah oo wadada saaran naftiisii baa buux diyaar la yahay nafti hore inuu noqdo dalkaas amnigiisa iyo idinka madaxda amnigiina uu ilaaliyo ayuu diyaar u yahay askarigu askarigu marka uma baahna inuu morali u dhaawacmo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qadiyadaas ilaa wa ilaa halaga dhaahiyo cidii xogta la siiyay oo loo sheegay oo saraakiisha sare in lagu yiri waa la dhimaya dhaqaalahaas waa la dhimaya idin soo gala waa in loo sheegaa in aan waxba ka jirin arrinta waa inay idin kala kulmaan idinkana idinka maqlaan si aad u haysataan dareenkooda iyo jacaylkooda iyo inay diyaar idinku ahaadaan inay naftooda idin huraan iyagoo idinka idin badbaadinay waxaan ku khatimayaa ciidamada Itoobiya ee aadka u tiro badan ee dabaabaadka ku hubaysan ee borderka la soo dhoobay waa khatar muuqata waxaan ognahay ciidamada dabaabaadka kuwa Soomaalida waa laga ilaaliyaa taangiyada waaweyn iyo dabaabaadka waaweyn hadday soo galaan xariis iyo turisi ma jirto dadka shacabka ah iyo dalkaba waa gumaadaya diyaar ma u nahay madaxweynuhu arrintan waa inuu go'aan degdega ka gaaraa waa inuu jawaab degdega ka bixiyaa waa inuu sheegaa soomaaliya inaysan dagaal kula jirin ethoobiya dagaalna kula jirin masar soomaaliyana aysan ahayn meel lagaga soo duuli doono ama lagaga soo duuli karo ethoobiya arrintan waa inuu caddeeya madaxweynuhu waa inuu yidhaahdaa annagu diyaar uma ahayna daamahay soomaaliya dalkan dariska aan nahay inaan dhib u geysano waxaan rabnaa wixii mutual interestiya oo naga dhexeeya wixii wanaag oo naga dhexayn kara wixii dano aan wada leenahay oo dana guud noo wada ah inaan wada ilaashano sida amniga iyo nabadgelyada inaan la wada dagaalanno wax alla wixii nabadgelyada labada dhinac khatar ku ah maadaama aan xuduud wadaagno xuduudda ugu dheer maadaama ay na faragelin karto si sahlan maadaama ay maamul goboleedyada oo dhan ay lacag siin karto oo hub siin karto oo ay dumi karto ururin karto kana horkeeni karto dawladda already na ay laba qolo diyaar tahay kuwa kalena ay wadada saaran yihiin madaxweynuhu waxaa xaq loogu leeyahay ummadda soomaaliya xaq ugu leedahay inuu arrintan si degdeg ah jawaab uga bixiyo caddeeyana positionka soomaaliya inuu yahay mid aan col ku ahayn masar dhibna ku wadin gaarna aan iyada ula jirin colna ku ahayn dhibna ku wadin ethoobiya gaarna aan iyaga ula jirin national security-ga soomaaliya uu yahay priority
arinta noogu horeysa nooguna dambeysa inay tahay soomaaliya iyo badqabkeeda, inaan nahay dal koraya, burbur ka soo kabanaya, u baahan in la taakuleeyo, aan u baahnayn in isaga la siyaasadeeyo uu noqdo proxy war, dagaal dad kale ay leeyihiin kala reebta laysla tago, inaanaan noqon oo laysku dagaalo gudaheenna, oo annagu aanaan noqon damagekii iyo dhibaatadii ciddaay gaaraysay ama collateral damage cidda ay ku dhacaysa dhibaatadu, inaanaan annagu noqon aanu nahay dal arintaa ka madax bannaan, dagaalna ka madax bannaan, colaadna ka madax bannaan, isaguna dhexdiisa raba inuu heshiiyo, caalamkana raba inuu la wada heshiiyo. Cid alla ciddii annagana dhibsata diyaar baan u nahay inaan la xaalno. Hadalka madaxweynaha looga fadhiyaa kaawey. Khayr badan baa idin rajaynayaa insha allahu tacaala. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Asalaamu calaykum.